دقالها ايه قولها وكيلة الصومال لانو مانتا سعودة الشقوقي من حروطة قبل كساحي لمجالة بربرة ياكور من رأيي ان دين دين كسو سمي قوبها دقالها وقصو بحو وحاني بوغدين دكد وين مجالة بربرة يكيد كهامها الشدالكا وحاني قولانو قولي قولي على قاتل مامولة كردوان دكد بربرة يهامها كيد كشدالكا وانيها قود دكد بربرة انشنا عالي عمر محمد وحفيز كيسا قابلة قولة دقالها يا برلمان كسومال لان ayaa ugu weyn mashaariicda horumarineed ee ka socota xilliga dekedda Berbera waxaan adeegsi ka midahay aad ugu faraxsanahay inaad timaadaan aragtaan hawsha wadanka ka socota ee qasada ka jira weeyaan maanta waxa kale in joognaan wax weeyaan waa storage area aanu bilowgeedii soo aragteen oo bilownay shaqadaasna hadii la ilaaho waa shaqo badan weeyaan waan wadaynaa amiga koonahaydii aan joognaa waa kuwan baybalkii haamo waa kuwan marka koonahaydii aan joognaa inta marka maanta soo gaarno capacity-ga dikid wuxuu ku leeyahay 400% yaa waa 7 hektar ha inta dhaqaalaha ee baarlamaanka Soomaaliya waxa kale oo ay qormeer ku tageen haamaha kaydka shidaalka Berbera halkaas oo warbixin ku siiyay maamulaha guud ee haamaha kaydka shidaalka Suleiman Saciid Cali kaas oo ugu warbixiyay mashaariicda horumarineed ee xilligan ka socota haamaha iyo dayactir dhawaan lagu sameyn doono waxaana hadaladiisi ka mid ahaa kuwaash qaybtaas oo siida laga taariga u koonaya isagu waa gabagabo batrool weeye waa ka rinjiga ku dhamaaday uu ka cadiyay kuwa kale qaybta ay ku jirtaa imka dayactirka hadda noo socday ku jirtaa halkan aynu taagan oo dhaniyada daamur lama dhigay wax la dhigaya shub shaqadeedana kambaniga amal ba insha Allah bilaabay dhamaan aad iyo aad baan ku mahadnaqayna dhaaminta waan siyaadinayna imka laba booyadood afar booyadood ba gelaya lix kale oo noo yaala marka insha Allah intaas waa inta hadda noo qabsanayso sabiidina marka shantii wareed sheegista lahayd shantii aanu shantii waxa weeye mid waatan tamid waa taa rinji wiyada ku dhamaaday qaybta takale ku xigta midina waa xaganay ku jirta waa ta dheer oo idana siida la yiraahdaa iyo laba xagga dambe iyaduna ku jirto iyadoo dieselkiiba ku jira dalo shantay marka shantaas oo iyadana sagxadii laga bedelayo Liban Cumar Axmed Saleban Cumar Samayn oo ah guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay mashaariicda kala duwan ee ka socota dekedda Berbera iyo haamaha kaydka shidaalka sidoo kale Cumar Axmed Saleman Cumar Saweyni waxa kale oo uu sheegay in maamulka ay ka wada hadleen sidii loo kabi dhahaa warshadda leydhka Berbera waxaana hadaladiisii ka mid ahaa aanu nahay aanu isbaranay tafaasiil wanaagsanna way naga siiyeen ama sharaxaad wanaagsan sida ay hawluhu u socdaan ilaa maalin marka lagu shubayo booyadu qaadee lagu soo shubayo ma garanaysaa kaalmo maraaxilkay marto iyo cashuuraha sida loo bixiyo iyo customsku intuu qaato iyo mid walba wayna fahamsiin xaqiiqatan adeer wasaaraddii waanu haynaa waanu eegi doonaa waxa ugu jira laakiin annagu imika waxa aanu baranay halkan ka sii baranay ayay ka mid tahay in leydhka lacag loogu daro oo maalinka maanta ah la baritaaro أحمد سليم محمد كلسن تي في مقالة بالبراء